وزيرك وسالة الدولستة يهود الدلك الجمهورية الصومالي لان عثمان سحردد عداني ايا كرمير شقوكو تقي مدارك مقالة برعو وحوسوين لين لي وزيركو قودهان بحفيسي ذاك لدوان شقالها وزارة دوائكا هولقلان وحاو كلان قار أهلي شي قودهان بشقالها وزارة دا قارهان مدحدك لدوان كهول قلان مدارك مقالة برعو يا وزارة دبا شيخ علي موليد واه قدوميها دبوليسك مدارك برعو يسيدو كلام مامولاها مدارك سي عبدي ياسير ايا دمان تودبا هذا لسو دوين اكو قابلي وزيركا هل كان ساكا ان ايربورك برعو ان انا قوكو هلا يمقع shaqalaha airportkan bro maamulay waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka dowladda hawada ah Cismaan Cabdullaahi Saxadid aadiyad saaka waa maalin farxadno ah markii ugu horeysay uu soo gaaray aadiyad boo ugu mahadsan yahay maareeyta maxayta booqashada uu maanta soo booqday wali ma isagoo hawl maareeyta maxayta culus ku jira waqtigiisa oo maareeyay maxaytay maanta airportka oo wax ka siiyay aad iyo aad baan maareeyay maxaytay ugu mahadinaynaa wasiirka halkaas ka hadlay ayaa bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer iyo guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu si aan gabasho lahayn ugu ballan qaaday inay ka go'an tahay inuu sidoo ugu dhaqsiyaha badan lehu furo madarka magaalada Burco oo xilligan dayactir aan badnayn u baahan qorshaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo qorshahaygii aragtideed waxa weeye in garoonka Burco furmo inta waqtiga ka hadhay lacag baa ugu jirtay miisaaniyadda qaranka lacagna waxa uu hayaa Cali iyo saaxiibadii oo dadweynaha reer Burco ay ku baan Ilaahay hawl qaran buu ka qabtay hawshaas oo dadku ay ururiyeen lacag aad u fara badan aan oran doono soo kordhiya lacagta laakiin qorshuhu waxa weeye inuu garoonka Burco furmo intaan madaxweynuhu ka tagin aan xilka hawl weyn ku soo socota wa markii ugu horeysay wasiirkani taniyanti xilkan wasiirnimada dowladda iyo hawada loo magacaabay oo hawlo shaqo ku yimaado gudaha madaarka Burco wa Sabri TV ga qaranka Soomaaliland Burco